taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaagaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada xeebeedda Maydha ayaa soo bandhigay khayraadka kalluunka oo ciidanka ilaalada xeebuhu soo saareen kadib markii la joojiyay soo gelitaanka xuduudaha sababtaasina ay keentay cudurka COVID-19 ee safmareenka. Waxaanu saaka halka aynu isugu nimid ama amar uuna furay taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah mar haddii waddanka ay soo wajaheen aafooyin xanuun ah oo la joojiyay wixii soo gelaya xuduudaha iyo isticmaalkii isu socodkii inaanu halkii aynu ciidankeennu wax soo saar samayno oo aynu u kacno xagga badda. Saaka waxaanu dhigaynaa horaantoodii inagoo gaarsiinayna goobaheena kale ee barayaasha ah goobahana aynu gaarsiino sida Xiis, Shalcow, Ruguuda, Urweyn, Laasa Surad, Xarshow iyo lool kaleba inagoo gaarsiinoo ka shaqo gelin doona. Tijaabadii ugu horreysay inuu saaka qaadaynaa waan soo bandhigaynaa insha allahu. Waxaanu soo saari doonaa wax tootaar tayo leh oo inagana waxna ka tara ummaddana wax tara runtii oo shaqaaba inuu horseedaa insha allahu. Cid fadhiyaysa ma jirto waardiyayaasha xerada mooye, waxaanu wada diyaar garoobaynaa shaqo ilaa anigana ku dhaho insha allahu inaan sii yeelayna. Taliyaha ayaa sheegay in amaawirta caafimaad ee wasaaradda caafimaadku soo saartay ay ku dhaqmeenka ciidan ahaan bulshada xeebaha gobolka Sanaagna looga baahan yahay inay raacaan tilmaamahaasi caafimaada si looga hortago cudurka coronavirus. Runtii waxaanu leenahay taxadir ka caafimaadka wasiirka caafimaadku wareegtadii uu soo saaray ee sida farxalka oo kale, hurdada oo kale iyo goobaha aswaaqda oo kale inay dadku hurdada isu jisaan 2 mitir oo inagu aynu ka bilownay 2 mitir aynaan isu dhaafin xagga hurdada, saabuunta weelkeenna iyo inaguba aynu ku farxalno biyo saabuun le markaynu soo qaadno saabuunta ku farxalno oo qaabka farxalka nadaafadda aynu iska eegaano sida qura ee lagu xakameyn karo xanuunadaas weeye. Waxaan u dirayaa bulshada Maydh iyo bulshada Soomaaliland iyo bulshada gobolka Sanaagba inay u hoggaansamaan arrinta caafimaadka oo runtii ay u diyaar garoobaan sidii ay arrinka talada iyo tusaalaha u qaadan lahaayeen. Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf ayaa geesta kale sheegay in baddu xidhan tahay inta laga helayo amar kale sida uu madaxweynaha Soomaaliland soo saaray. Waxaa amar ah in inta madaxweynaha dhawaaqa madaxweynuhu baxay oo muddada u cayimay inaga waxba soo gelin ay baddu xidhan tahay. Inaga waxaanu khusuusay xuduudaha badaha intaa waxmay soo gelin, iyadoo xagga Yemen baa kalluumaysigu ku badnaa nooga iman jiray aan iyadana ka xidhan tahay. Haddana waa ka taxadiraynaa wixii soo gala gacanbirla lagu qaban doonaa insha allahu. Amarkaana waa socodsiinay waana soconayaa insha allahu ilaa amar dambe. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.